ku-xigeenka barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa Dr. William Kingi ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay 15 qof oo naafa oo waddankaasi Masar ka helay waxbarashada kombiyuutarka iyo cilmiga tiknoolajiyada oo ay maamulka countyga Mombasa iyo weliba sidoo kale shirkad kale oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya tiknoolajiyada ay iska kaashadeen. William Kingi ku-xigeenka barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa oo waraysi gaar ah siiyay telefishinka caalamiga ee CNN iyo idaacadda Tusme FM ayaa waxa uu sheegay in ay tani ay qayb ka tahay 500 oo arday oo iyagu markaasi loo qoondeeyay inay ka faa'iideystaan mashruucani. Kwa majina naitwa Daktari William Kingi, mimi ndio naibu wa gavana katika jimbo hili la Mombasa. Niko hapa na maofisa kutoka kwa Education Department ya county government, alafu pia niko na people living with disability, wale wanaishi na ulemavu ambao wamepata nafasi ya kwenda kupata ujuzi kuwa trained kwa nchi ya Misri kwa mambo ya ICT. Tumekuwa tuko na program ambayo imekuwa ikiendelea kwa miaka miwili sasa. Ile partnership imekuwa ni baina ya sisi county government ya Mombasa, Cisco na Swahili Port. Waxaan u sheegay in laba asbuuc ka hor ay ahayd markii ay ka soo faa'iideysteen waddankaasi Masar ku dhawaad 250 dhalinyaro ah oo uu sheegay inay soo barteen cilmiga kombiyuutarka iyo weliba sidoo kale waxa loo yaqaan kordhigida cyber crime ka ama dhibaatooyinka kombiyuutarka lagu geysto. Waxaan u sheegay inay tahay arintani mid sii socon doonta isla markaana shaqo abuur ay ka heli doonaan dadkan uu sheegay in ay aad ugu baahan yihiin. محمد عبد بوتان تلفزيونك عالمي CNN مقالة مومباسا.